كدب مناسبات حرق اللوغة جري حرونتا باريس الدنبيه ده او مدوين كان احرى دايعتر لغو سميني ايا قدوميا محكمة ده سراتاليا عيدن كبوليسكا ايا قدوميا قبل كبنادر سيو ده جري حرق اوغة جريين حرونتا هوغان كباريس الدنبيه ده اي سي اي دي ده مناسبات حرق اللوغة جري حرونتا باريس الدنبيه ده اي مقالة ده مقدشة ايا وحاكا سوقيب غلي قدوميا قبل كبنادر تاليا ايا تاليا كوحيغان كعيدن كبوليسكا حلبانو ماريا اسمها قرنك سياسيين قدوميا محكمة ده سري قدوميا محكمة ده قبل كبنادر حير عليها قودة قرن كتليال إيا سرريال أيضا إيا مسؤولين كسعوته هقانة دا أيضا إلا مها أبنقا هقان كباريس الدنبيدة أيضا كبوليس كأسي عيديدة أو هيئات أقومهم سبن كأمنقا إيا سلمرك أنا حبك إيا الشقادة اللقوها يا مركي أي مدحضو عركتي أي أقرتي إن دبهبين لغو السمايو ايا waxaa la bedelay qaar ka mid ah saraakiisha gacanta ku heysay howlwadanada xarunta qarkood sida oo munaasabada hadal jeedinta ka sheegtay ciidanka booliska Soomaaliyeed sareegaas Cabdi Xasan Xajaar dunida maxkamada sare wasiirka وزير الدولة المالية دوغة مقالة قبرانتوراها قبل كبنادر الرياليها قوضة قرنك قدوميها محكمة قبل كبنادر صاحب كيماريها قوض اسمها وكالة اسمها قرنك جنرال بشير تليحيقين ندى سكية اللي بعن ندى قلضة نيقوه استعقانة شرفت لي هالكافر ليها قدوميها أورك هوينك قبل كبنادر جواهر مامولك لعقتها ماها محدي سابي حسنها عنشور تبرقة كاسان يقول برقة وحان وين السلام يا سلام تاكدب وحا شرف نواه عدام نعيدن كبوليس كالصوماليات قارهان وقانك سيها يديدة ina nagala soo qayb gashaan maanta furitaanka aanu dib u furayno muddadii gaabnayd ee xirnayd qaybta faraha ee CID-da ismahan oo socday muddo aan u maleynayo laba weega oo aanu markii xilka aan la wareegay هولها day to day loo yaqaan waxa si waday ku xigeenka taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed sakiya oo hawsha booliska aanay si wad inta aan anigu tababaranayo hoggaamada waaxyaha saldhigyada qaybaha aan kala baranayo dabadeedna meeshana waxay ahayd meeshii ugu soo horeysay oo markaa aan ku talagalsanaa laba week ilaa saddex week kadib inaan shaqada bilaabo markaan halka imey ayay ii suuragali weyday inaan iraaho xaaladda markaa dadku ku jiray inaan iraaho saddex wiil kadib markaan shaqada bilowdid ayaad wax ka qabanaysaa waa sugi weyday waxaan go'aansaday inaan markaa shaqada iyada ka bilaabaano wali xafiiskii si fiican ula wareegin waxa mahad ilaahay ah arrintan CID-da oo ah muraayada dalka ama booliska Soomaaliya CID-da horeen waan u sheegay iyo kulliyadda akadeemiga kaahiya iyo booliisku waa isku sumcad booliiska saddexdaas ayaa lagu yaqaan ugu magacweyn marka anigoo taa ka duulaya waxaan ka bilaabay qaybta faraha ee muxuu ahaa CID-da weli waxaa ii dhiman qaybo badan oo aanan taaban laakiin qaybtan markaan arkay dad tiradiisu 400 dhaafayso markaan arkay ciriiriga iyo waqtiga ay yimaadaan markaan arkay qololka ay ku jiraan markaan arkay qalabka ay ku shaqeynayaan markaasan waxaan go'aamiyay inaan todobaad la sugi karin laba weekna la sugi karin markaan ka hawlgalo ilaahay mahadis dulkaan oo dul banaan oo weyn aha oo markaa reero iyo caruuro iyo lagu korinayo dad badan deganaa ayaan danta guudawgood looga saaray aad iyo aad baan dadka xanuunkoodii u dareemayaa markaan ka saarayay ma dhisnay waxaana waa burbursanaayeen sandaqaday ahaayeen dad badan baa waxay leen caruur iyo agoon iyo dadba halka ku nool laakiin danta guud baa ka weyn
وسدرين بي حنون إنه شرو وح دنت وين كوين ذو حي دنت صباح والبصدح بقول الآفر بقول القفاد وعريري يرفعت كتيرة وأن مسقلا هيسن وملا يستعان هيسن وشان تصو سأروتي ورشان تصبح تي ما دان صفقة له مركز إلى نقطتي نادك هلك كص وحن ما عرينا يا هو ينشيا أو شاشة أو لقب تمانين وصو ميش وصو بيري بانها وعاف ليي سراكيش بوليس كصوماليات ويوه الرئيسة تاريخيين كسكي وحن تعلان لها إن السنه الكهرتي نسوي تاجيو مدح هوغانكا باسمها بوليس كصوماليات أو جينيغو إنجينير جينيغو وإنجينير ما أنا نقولين دوام بامبرتاي ما شاء الله لسنا كارغان ناني لعقنا نهي ويدي لعقد ولدي مديبيني بسم يا شادو جدان قلب كيالة كمبيوتر ذا يالة ما شاء الله باري فراها ما شاء الله باري أمني وجود مركل سوق عليه دربي قاد لسنا سيلي غاس وحي هلك لقى قاعدة انت صدق كقيمة بدنا أو قلب كيا عفش كيا وحلك يالو إنتا صباور لغو قري وحنا دوغا مهد عليني يا إنجينيرك وهوشاس وها بوديق وها وحانو ملاينا يا وحاني لانو قدس أنو دولة ده دو يدا وقماشي كاكينيسي أنا يو سارد مالي دو سودان بيني نامرك آد باقو فرح ساني وسير الدولة ونقال أسوا قيب قلا يوسير عشور تبرك نلتشوغان سراكيشة لولا كليم ماهين سراكيل بدن وأنا هذا أنا يا أنا معيد هذا تري كره هذا تري أنا يقول بدن أيه وسرعي ياله وسركيش دقبوي كي قبل كبنادر له أيه هوشان سكسو تبردي وأدو قصو الشقي وحن وحن إريه وحن لبدل يا صدح ما صدح شيء لبدل يا لوكيشن كفراه الوقار يا حقا سلوكيشن كونه هلا بدل إريه هلك على كانه وحان الوحل بدل يا بروسيسك مرك قفكو يماده أو فراها صاد أن تمشي وحكم بلعبي كري ملك لو تجي كري ملك لو تجي كري بروسيسك أسينا وحكم بدله وهذا سيد عن إذا كسر معنينا إني الباب كذا بلقى صاد قاله بروسيسك عن صاد سيل صاد مره لعقت إنتان لجاري إنترفيو لقى قاده هل كان لصين مريه بروسيسك أنا وحكم بدله إنت واحد ده سراكيش قعدت كويس لما تود بريضة دواب بدلي واحد ربع أمة الصومالية نوشيغية إن مركو يما دقفك وستاقنان دونين هلك أنوصو تلقى ليلة أفر بغالو كرسي وددكو أي كفرستان وحنوصو ميني مسكولة ومحوها أي استعمالان ددكو استعمالا يانا نوصو ميني إن شغادة ددك هالقف لوقف دور قفوض لقليو مركيبة دور قفوض غاتان ددكو نبر بصوة غادان ايا نمبر كريجستريش بوغليا لكن هذا ديجيتالان كدغينا نيكا نمبر كمركو غوست هلكانو كسوبخايا كراسان فديا اسغا هدو تغي دونا هدي لهيرا وحان ربا انتا انا راعيو يدو لغا فايديسان يا ابنيغا غودا مغالدان عاصمه ده حمر ان مخو اها ان جين دون ددكو كسو قادان دونا وراقه دغموين بوليسكا iyo nabad suuida nisa iyo iyo gudoomiyaha degmada ayaa waraaqo xaafad walba ka soo siinaya ninku waxa loo ogaanayaa xaafadu degan yahay iyo muxuu ahaa wuxuu wato kadib uu halka la imaanayo waraaqdu isagoo wato dadba wax yiraahdeen dadba gobolada ka yimaada gobol kastu ka yimi guri buu ku dagaa cid lama saaxdo marka qofka haduu hotel saaxdo hotelku waraaqi keri haduu degmada degan yahay degmadu ka keenaya si degmada ay ugu xiranto amniga guud uu ugu xirmo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada waa nala fadhiyaa aad baan u faraxsanahay ka soo qayb ka naga soo qayb galay isaguna waa ogaan doona hadaan inta ka gudbo xafladaan ay ku saabsanayd waxa naga go'an qorshaha guud
ayaan ugu talagalay horumarinta booliska. Waxaan rabnaa booliska inaan ka horumarino xagga tayada, xagga tirada, xagga aqoonta, xagga isgaarsiinta, xagga yani muxuu ahaa waxqabadka capacity building waxaan la yiraahdo, inaanu gaadiidkooda, inaanu degmooyinka iyo qaybaha dalka oo dhan aanu gaarsiino meeshu hadda joogay meel ka dambeysa noo qorshaysan, annagoo la kaashanayna dowladda iyo muxuu ahaa international community dhowr ahoona caawina. Ilaa hadda in muddadii gaabneed aan joogay dhowr safaaradood baa ii yeeray oo iyagu aad u danaynayay inay ka qayb qaataan dhismaha booliiska Soomaaliya. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aad idinkaga mahadcelinayaa madaxdiina sharafta leh ee ka soo qayb gashay xafladan ee saaka shaqooyinkoodii. Nin walba waa taqaanaa 4:15 ilaa 11:15 subaxnimo ninka loo yeeray, ama duqa magaalada ahaa, ama guddoomiyaha maxkamadda sare ahaa, ama xeer ilaaliyaha ahaa. Waad garan kartaan xafiiskiisi inta qof ee hor dhaaban dadka noosoo oo mugtay nagu soo sharfay inay nagala qayb galaan. Aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinayaa. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa injineerka, waa sheegan umaleynayaa haddaan gabsanayn, waxaan hortiina ku siinaya guddoomiyaha siinaya. Waxaan hadda ku soo dhoweynayaa makarafoonka saaxiibkay, horeyna aanu saaxiib ahayn, haddana shaqo saaxiibtinimo naga dhexayso, isku marna la magacaabay gubernatoraha gobolka Banaadir, isla markaa duqa magaalada Muqdisho. Xeeryaalyaha guud ee qaranka Doktor Axmed Cali Daahir, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamed Cumar Finish, maareeyaha dhismaha qaranka iyo mas-uuliyiin kale ayaa soo wada dhaweeyey dib u howlgelinta xarunta baarista dambiyada ee CID-da. Saxaafadda waa idinku salaamay salaam kadib. Waa munaasabad aad iyo aad u qiimo badan runtii, oo muujinaysa tallaabo ka mid ah tallaabooyinka horey loo qaaday, muujinaysa dedicationka iyo commitmentiga mas-uuliyiinta cusub muxuu ahaa ii sheegay loo hoggaanka u haya booliska, oo ugu horeeyo taliyaha iyo taliye ku-xigeenkiisaba. Fiiskani waxa uu shaqo iyo xiriir joogta la leeyahay hoggaankan dembi baarista, maadaama uu yahay madaxa dhammaan dembiyada dalka ka dhaca. Waxa uu xog badan iyo wax badan ka og yahay qaab shaqeedka hoggaankan iyo dembi baarayaalka oo dhan. Wax badan baa naga khaldan inaan wax badan saxno. Waan u baahanahay taliya, diyaar baana u nahay inaan la saxno. Wax badan oo runtii horumar ahna way jiraan oo waa la sameeyey muddo yar oo kooban darteed. Maalinkii 5 sano ka hor aan xafiiska imid, maxaabiista markii aan ku kalifnay in maxbuuska horgeynta ama loo wado maxaa la yidhahdaa ii sheegay horgeynta ama muddo korinta iyo xalaalaynta, waxaa lagu keeni jiray xargo iyo baabuur, waxaa lagu soo qaadi jiray bajaaj iyo kulli. Markaan weydiino waxay odhan jireen katiinadana ma haysano, qorya aan kusoo wadno ma hayno, gaadiid ma hayno. Dee maantana waad aragtaan horumarka uu boolisku u sameeyey, oo runtii saldhig walba maanta inuu ku dhammaystiran yahay qalabkii iyo wax walba. Haddana ay socoto weli horumarkii, oo wax weyn baa runtii inoo qabsoomay. Warbixintii uu taliyahan siinaya waxaa ka mid ahaa inuuna yidhi dadka lacagaa laga qaadi jiray waa la yar, maaragtay meeshaasaa lagu socon jiray shacabka, waxna waa laga qaadi jiray, cid kastaaba waxbay ka qaadanaysay. Meesha waxaa lagu sameynaya waa xaggee? Waa xaruntii dambi baarista qaranka Soomaaliya. Is that acceptable? Xaruntii dambi baarista qaranka oo la rabay wixii saas raba inay markiiba soo qabato dhexdeeda in waxaas lagu sameeyo. Maxaad umaleynaysaa marka hay-adaha kale iyo meelaha kale oon rabnay inay ayagu meel walba intay dharcad iska soo dhigaan, weel walba taagan yihiin oo xafiis kasta oo wax lagu kala qaadanayaba ay ka tinadayaan laga rabay. Runtii way ku dareen gelinaysaa arrintaas, waxay ku tusaysaa dareen xoog leh oo jira, runtii bay ku tusaysaa. Taliya si diib ah ha loogu
نقضوا حوشة محوها دمبي بارست معها وكل السي دي لكن ودمان دمبي بارة ملكستو جوجو دلك أدم حابضن وآدي آدم تي أبران ضد بضن حسية اللي كانوا إن أن فرلا جا قادم ويوجين سراكيش فرلا جا مقال صورا لجا مقال سي دي كلية أيو يلا قلب فرها لو قاد تضبي طبعا كصليق دل مجال المقدش ميت ويالو قلب فرها لو قاد مال مال والباء وحان هرتاجن قلل عن الحين إن ورقة دي فرح ين كشري أنا جنوا كسوع لنا مركان كسوع لنا نوح كلية جاي ده ما نو يال حقين جينا مركان أرين تاسو أرين كنت أباهم أيضا نفس كذا إن قال له أدرس كري أو صليق ضردن لجارسيو قلب كفره وحاق ودي بدن ما حتى سيدي هراء أو سولك أنت الله سار وخطك فرها الله سار خطك أو برمتيف كده بان استعمالي كرنا أنت لقيت هنا يو قلب كون أو محو على الكمبيوتر يا قلب إلكترونيك لقيت هنا حنقول فلان حتى فينجر برينت جاينا هنا قاعد إنه عادي جهد ولقي اللي جبارك تري قفكي ولا حري ولا حكومي حكم باكون دعي فرنا كم يالا لما أقول كرو بريت الدنيا مجال ورغض هذا الدنيا بحنا يسار مكاو حنا غنا يسار وحن رال لين حيا لفرابا مي يالا قف وما يالا أريد أمرك إن لا أدرس كري آد بمهم أتهاي وأنا وحسه لنا وبريورتيس وهو رأي إنه قن كرا فنتي توبر بدن يقوم قن كرسي بدن يوح برش بدن ويقوان تبي بارياف ولي بقوة سي اي دي للشغل وحي كخلدم ووح اي كس وخلدم runtii waxa ay ka khaldamay CID waa wax ay si ula kac ah u khaldeen oo ogyahay talyaalka hore u soo joogay oo kamid yahay jaraa bashiir bishaar wixii tababar iyo aqoon kororsi iyo aqoon iyo ay dadkan la siiyay way ogyihiin wax aqoon darro maanta loogu cudur daaraya ma jirto way ku filan tahay kaliya waxaan rabnaa in cidii ku habboonayd oo hawsha qaban lahayd inay shaqada qabtaan wayna ku filan yihiin runtii aad iyo aad بانو أمانة يا شقادة بدنو أي قفتان وحيابها يريرو خلدنا وحنرجينينا إلا الصحو هاوشان هادا ميشان لقى قفتينا وين موقتا ودي وح موقضوية وليب مديرو كوبان وارنتا مهم كاوحاوي مددد كوبان اي هاوشان لقى قفتي ايا وح وين له معنى وين له شعب كنا وحي قلنا قندون تا وحي كون مرصدان مسؤوليين تنا وحي قلنا قندون تا وحي كو فرحان عدي go'aanka gaartay oo taliyuhu ugu horeeyo iyo saraakiishiisana oo fulisayna waxay u noqonaysaa wax taariikhda u gala runtii waa uga mahadcelinaynaa taliyaha booliska Soomaaliyeed muddadii aad u yarayd aniga iyo asaga iyo asxaab kaleba nala wada magacaabay inuu tallaabo wax ku oola sameeyey sigoo la kaashanaya dadka firfircoon saraakiisha firfircoon ciidankiisa isla markaas oo halkaan loogu soo bandhigo maantay waxqabadkiisii oo cad runtii waxqabadkan cad ee uu soo bandhigay wuxuu qayb ka yahay waxqabadyo badan oo aan ku wada ballannay oo isugu jira heer qaran iyo heer gobol waxaan si gaar uga mahadcelinayaa inuu asagu la soo hormaray laakiin kuwa kalena waa soo socdeen ogaada runtii waxaan rabaa kelmad yar inaan aan xuso guddoomiyaha maxkamadda gobolka banaadir aayadda qur-aanka ee finger print la sheegayso uu sheegay soma balaa qaadiriina calaa an nusawiya banaana taasaan rabaa inaan wax yar aan ka idhaahdo horta ogaada technology kasta ee adduunkan ka jira qur-aanka laga qaatay in qur-aanka laga qaatana haddana waa aragteen waana sii arkayseen finger print maxaa loo sameeyaa finger print waxaa loo sameeyaa kan dembiga leh iyo midka aan dembiga lahayna lagu kala saaray saas maano okay balaa qaadiriina calaa an nusawiya banaanaha waxaan bal iska dhaaf inaan nan kulmi karin lafahoode oo dadka markay dhintaan ayay qiyaamaha diidi jireen in dib loo soo nooleynahay bogta
الله سبحانه وتعالى يقول تاسك دافع بلا قادرين وحن أودنا على أنه سوية بنانه إنا فنجر بريتر سمين واسداس على أنه سوية بنانه فرهوضة إنا معناها عن وحي الشيغان عديان سوساس ما محاد دبي على هذا واحد دبي على سبب اللوسمي بل يريد الإنسان ليفجر أمامه اسكداف إن الناس بيكرين يريد الإنسان أنا هذك إلى إنسك بقين وشيء يريد الإنسان ذك وحدانه يا ليفجر أمامه إلى وكل دمو خلاصات يو مدو في كي تقولي قاعدين واحد بنانين إنه اللي هرتي سكوس مي ليفجر أمامه أمام الله تسمعه أوكي الله سبحانه وتعالى آية المحكولية هذا القرآن كوك هذلا ولا تعلمون نبأه بعد حين تكنولوجيا ذا إيه واحد مركي مادن أدي القرآن كأد بس واقف شوي ليس ده نو كوشة جينا كهلي دونتو ولا تعلمون واحد أجان دونتها نبأه واحد القرآن كانوا كهذلايو بعد حين وقت كده إيش الله مرة يفين أوكي وحنا ربع هنا كلمة كله فينجر بريت أزيج واقف عمنا وقته أي سبب تلوسم بيوافهم؟ أي سيد إلهي وحكيل؟ آيات كلاجس تو وحكار ليس أيها مارت البوليس وذيك سنة أي أيضا كله وأنا ذا تكنولوجي وهي أيضا أو أنت على قاعد القرآن أوكي يسألونك سورة المائدة يسألونك ماذا أحل لهم بحكوي دينيا يعني وحل لوح حلال لوح لوح حلالي نفق على الهضلة يا تلك ويدينا يا نواء أصحاب تيسي تلك المسلمين تح محان نوع حلالة محان نوع حرامة إيه ليه منا قل له أحل لكم الضيبات هذا هو ناكسن ومتق أن انتظر الضيبات قولي روح هذا عن قلوها أيها الذين حلالة يده ليش اللغة مهر فيه وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله ايوه وحا ايدين قبطان يعني حيوان كاتوبرتان وحواي شمبراها قارة كميدة والله توبرو او قبطة يعني امد بيلا هذا متقنا اما وحلو اقارنا يا هذا وافهم هذا سايدنا كارليس يعني إيه يشمبرها لتببره عصوك هذا وحق أي قبطان أيها دنا حلال إدينه الله سبحانه وتعالى كلها الهجرة مرة بينا وقلها راديه ورأيك أنا آم برنو تكنولوجيا دنا آنك لحرات سنو آنا ورؤوس عنو مركة لو بدع ليه تاليها بوليسكا إيه دمان دادك أكتيفيستياشا متقن دولة الصومالية حلال كهاي وقوة كقبان دانا إيو قوة هي أذاها كلا أن دولة أهين أيه مناسبة سوق الأسود نولي موجي ضد نمديني دولة نمديني شرف كني يسمع ديني دي أسود نولي سال جارة أيه لو ما دعاني أرنتي وحياة بدن أو مدان هدا أن توكلو أي وهو الرئيسو أيا قعنت الوها يا أنا الرجين إن حليا أنفقين سدان أوكره إن متقارنا حرق الله جرو عريري بدن يدباتوين بدن يهالسي بدن وجري جرين اللوغة بوكسون بإذن الله الكريم مركا مدام بقولي اللوغو جرو كري انتا سهر كري انتا سهر بإن متقارنا إذن الله وذاكو وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته روتي أنا أشرف قارة إيتاي فرحب قارة وإيتاي وأنا كل بوادنيا جلال حجار إنه ما أنت الشغل وهو ريسي والله طبعا كان شغل مدام بحطي قبطي من دودي يارو حلك عيو لكن واحد ما أنت إنه تاغلنا هاي وحلا طبعا كرا إنه كون رسانا يا إنه كبلا أبو ماشي أشغل كبلا أبو يارو سنوين جنرال كاقريو أنا الشيء كهر أدوز مدية كهر بي هاي
لكن تضبي تون سنة كذي مركب صندة بس هذا إذا كان مركان سيد شقق بروني وحن أرد مركب وفر سنة تليه إنه ماشي كبلابي وحن كلو كفر سنة إنه كبلابي وشغله كبلابي إيه تشغلي قارو قد يير ملي وإن ده كذي بلورس تحسن وحيته شرف بني كنتينا ما أنت وحن أبلا سنة أنا تليه إنه كبر هذا لنا هو رأى سيدي وكاد هرمونات الإسماء الصومالية لوك إن لها ويقول اسمه وشقين لها نوفي رمركة هذا ربط إيران كالاها اللغات الميشان لسكال عرب وشركة كالسوق إنقل مركة يعني هنتي وحا أبقرتين تلي ووح لوبه ووح يذديل إيونياد أبورية هذه يو قبضة الصومالية وقدر الشرطة الرئيسة وتلحيين كاياب وين كو حمليين انا وين كو ما تقول هذه لنا شغلنا رتي هذا اي قفنا كليس وحماها قربها يا اديبا وقالنا هذا سرياش وكل شقيني ان رقي ميشان حد انت عن واقعتين ميشا كوي رقها كان فديو وجنرال بشار هرمود مركز كاها بعد ديبو لسي ومجالده وقالي وسرقان كل سي دركينا نتاسع كل سنة ان شاء الله قفك السنة وحوقفته ووح معرفة التاريخ ذا القلاية حدان انت اصير اهضوك ما دام اي قرح ذو اهضو كروشاي وحان ربا كليا انان هل كان مغم بلانق اهضو تريها ايوه دوقي مجالدو نلوتشو قدومي وقوبركا انان اسكاكاشون دونو دل كان نسميهيس اي هيئاتيس اي اذيق البرشادة صوماليين اي قارهان عدد دي اقوويني برشادة صوماليين او كنول عاصمدة سيدي هي آت لو أذيق لها نسمياش لو أذيق لها ماليه مارتي وحلوبر لها أيضا هي أدى أما نحوها وقالت ده هرمانة الإسماع الصومالية بايلورتس كيدا مرد صوب مرد يدونا أكمل تاي نسمياش أذيق البرشادة إيوه حرومها إذا ماذا قلبك سيدا وعيدك البلوسو كمليا قارهان هالكا سيئيغا إحبا أنا رالي أنا بريسا مركا حقا مبادون دورا هدى الله يدنو أدي أدي يوم حسنتين هرمر ونعكسن وديهم بليننا وارد بقرة بستاجنا إن شاء الله والسلام عليكم ورحمة الله. أنت كذب وحنا هذا بفر حسنا أنا كسوق قبل قال المناسبة كم إذا المناسبة لها آت قيمها جب بدن وأه وح كبدل كل جوس مي هي تدم بارس كقرنك وهنتي هي أد أم لقي عدالة ذلك بهالبول وينه هي ده هم مدن إن لا دسو لا إلاليو لا كعيو تبركود يقون تود هير سر لغا دغه كور لو قادو سي قيب مهم اوغا قاتان امنيغا ي عدالتا لبدبا وي كو خيران يهين وين لا شقيان خيالها غرسورك ي عدالتو ميلها او اساس كاسو نوقدا لغا بلاابو اما قف تنبيلا لغا اوغاد قف تنبيلا لغا اوغادانا وا هيادها سي اي ديدا خيالها محكمتها لو غدبي خو حكومانا هلكاس كبلامانو طلبات كو وادي قادانايتا ما دام اي تنبيله قبانيان كيف كاستقامنا يان وهياد مدن إن سكارة إن شاء الله وهايوف سدي حراريها جودة قرن كل شيء جيي أنا أنت يا دليش يودن تسويحي كتشرة بحكي بدلا أقانت ويدن كل شيء جيي تبارك هذا قبطان هن نقدين مد سوف نلاقو شقيه طال كيدك كانوا لوجو أديبه حانو ما حد نقيا تليها عيدك بولس الصومالية عمر كبر ماشى إنه عنا حيد een ee wixii ka jirayna looga haddana maanta say tahayna loog yahay isbeddelka uu ku sameeyay dhaqsaha la aad baan ugu mahadnaqaya anoo ku hadlay afka xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliyeed waana bogaadinaya waana jecelahay insha Allahu ta'ala meelaha badan ee wax ka qabashada u baahan ee dalka ka jiray booliska waxa kaliya amniga dalka ilaalin kara ama sugi kara hay'adaha muhiimka ah inuu yahay marka waan ku mahadnaqaya waana kugu hambalyeynayna taliye adiga iyo madaxdaada kale ee kula shaqeynaysa ee booliska iyo laamihiisa kala duwan aad baan kugu mahadnaqaynaa wax ka bedelka muuqda ee waqtiga kooban ku yimid aad baan ugu mahadnaqaynaa waana salaamantiin salaam aleikum warahmatullahi wabarakatuh iyo tirala jirto ayay quraan ay ugu soo dhaacday yaa ku dabburay marka ee quraaysh markay soo banaha ali sattu salaam ay weydiyeen su'aal ka keenay sideeba ebe qabriga la fuku burburay la isugu keenaya markii ay su'aal ka keenay
ayaa suurada soo degtay aayadahaas marka waxa ku jirta aayad si gaar uga hadlayso maanta waxaan ka hadlayno بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة أيحسب الإنسان ألا نجمع عظامه بلا قادرين على أن نسوي بنانه كلمة بنانه هو حواية وفراه فينكرس كواية أطرافته فراه أي اللغة جيدة مركا وقت أنك جوغنو آية دا مركا يسودك تكد أدويد وحفان تي فراهاس in qof iyo qof kale is isu ekeen oo xitaa haday is dhaleen ay isu ekeen oo looga saari karo qofka kale looga soo ci karo waxa la fahmay qarnigii 18aad iyo waxaana si rasmi ah loo hirgeliyay bilowgii qarnigii 19aad wariyo marka si fiiriso aayada lambarka 4aad ay suurada ka tahay lambarka 4aad ay suurada ka tahay inta ay farabiriyada kugu yaalaana waa 4 meelood gacan tamidig gacan tabidix lug midig يعني أفر قوبات أي أي فروق يا لان لامبر كأيادنا ولامبر كأفراد واي وحكسي درن كلمة اللغة المامي بنانه وعشان حرف واي فروقنا وعشان وحكسي درن أيادا بلا قادرين على أن نسوي بنانه إيو أياد سورة الأنفال كجرت أيضا بنان المامي يسو والله بدنا ما القرآن ككلمة بنان يكسر أررت واي mid kasta marka aad u fiirsato hadana aayadan bala qadirina xarfaheedu waa 23 xaraf aayada idii wixii rabbuka ila malaa'ika oo ku jirta iyana suuratul anfaal kelimadeedu waa 23 diyaalay gabi aadanka marka uu ka dhaxlay dhinaca aabaha iyo dhinaca hooyadana zawjiga ku jiraahay waa 23 tashaguha ka dhaxay waxa arkaysaa marka kun iyo 400 sano ka hor quraanku sidoo uga hadlaayo muhiimadda ay noo leedahay farqaadista iyo in aan anaga maanta ka hadlayno waxaan moodaa in aan ka faa'iideysan samaraadkeena iyo qudraadkeena in aan ka faa'iideysan taamid waaye mid xigta waxa waaye waxaan filayaa waxa joogada xamu sare oo ka dhig doona arintaas naga maxkamadaha kaysaska yaalo waxaan halka fari doonaa halkaas waxaan ka yeelayno maxay yeelay dalkan keydkiisa waa yaalaa CID-n waa yaalla keydkii oo waxa arkaysan lixdankii ilaa hadda wixii dambi galay galalkooda waa yaalla maxkamadahan saaso kale waa yaalla marka waxaan filayaa qodobka 263 ee xeerka ka ciqaabta jamhuuriyadda in la waafaji doono dhismaha maktabul jinaa'igii looga baahnaa inuu dhiso inay dhiso booliisku xeerada guudna oo ishraafka ku sameey lahaa in waxaan filayaa taas marka inay dhaqaaqi doonto waxaan rajaynayaa marka tan waa muuqaal kale maanta goobjo kanahay Soomaaliya horay u socotay tilaaban qaadnay farxad gaar ah nootay waan uga mahadcelinayna taliyaha booliska shaqadan halka laga qabtay ugu dambeyntii gudoomiyaha maxkamadda sare baashigiisa Axmed Ayaa Xuseen in heeyadaha dawladda oo dhan loo baahan yahay in dib habeyn lagu sameeyo wuxuuna si gaar ah ula dardaarmay wasaaradda maaliyadda iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir aad baad mahadsantiin bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin wa salaatu wa salaamu calaa rasuulillaah sayyidina maxamed wa calaa aalihi wa saxbihi wa sallam wasiir dowladda wasaaradda maaliyadda gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho xeeraliyaha guud ee qaranka taliyaha ciidanka booliska iyo taliyaha ku-xigeenkiisa maareeyaha wakaaladda dhismaha qaranka gudoomiyaha maxkamadda gobolka xildhibaanada kala duwan dhammaan saraakiisha saraakiil ku-xigeenada bahda saxaafadda iyo ka soo qaybgalayaasha asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta idinkala soo qayb galo xafladan qiimaha badan ee lagu soo bandhigayo ama lagu furayo dib u habeynta lagu sameeyay xarunta tan aynu maanta dhammaanteen wada joogno. Runtii micno gaara bay samaynaysaa. Waxaan marka koowaad uga mahadnaqayaa taliyaha inuu dareen wadaag la noqday dadkiisa. Mas'uul qaran waxaa laga rabaa inuu ka turjumo baahida iyo dareenka ay dadkiisu qabaan. Waxaa laga rabaa inay damaqdo dhibta ay dadkiisu qabaan. Waxaa laga rabaa inay farxad geliso baraadaha iyo wanaagga ay ummadiisu haysato. Marka waan ku bogaadinayaa talaabadii koowaad ee uu qaaday inay ahayd dhibaatadii ugu weynayd ee ku haysatay shacabka Soomaaliyeed ee ay halkan soo doontaan inuu wax ka qabto. Taliyaha diyaad baan kugu bogaadinayaa
adiga iyo taliye ku xigeenkaaga iyo saraakiishaada kale ee gacanta ka haysay arrintan fulinteedaba waxaan isagana si gaar ah ugu mahadnaqayaa injineerka hawshan isagu fuliyay inaynu dhiiri gelino qofka wanaagga qabta marka taliyaha oo hormood ku ah iyo cid kasta oo gacan ka geysatay iyo injineerkaba waan u mahadnaqaynaa barnaamij dhowr arrimood baa runtii markii la soo sheegay barnaamijkan aan uga soo qayb galay mid waxa weeye adeega shaqada aynu qabanno dhammaanteen waxaynu nahay shaqaale ummadda waa shaqaale waxaynu nahay adeegayaal shacab mushaharka aynu qaadanno waxayna siiyo shacabka soomaaliyeed waxaa laga soo qaadaa qaybaha kala duwan ee bulshada islaanta miskiinta ee tamaandhada suuqa ku iibinaysa iyo dadka aynu halkan maanta kaga warramayno $10 laga qaado ee laynoo sheegay in 400 oo qof inta yimaadaan ay taagnaadaan kuyugaasi saacado dhaadheer weliba waddada ay taagan yihiin iyadoo ammaankana xaaladda waxyaabaha dhici kara aynu qiyaasi karno kuwaas baa laga keenay marka hawsha tan la qabtay waxay saameyn toosa ku leedahay noloshii bulshada marka runtii micno gaara bay ii samaynaysaa mashruucan inuu noloshii dadka halkan adeega usoo doonayo wax ka bedelayo waa ta koowaad marka talabaadna waxa weeye CID iyaduna micno gaara iyo muhiimad gaara ayay u leedahay hawsha annagu gaar ahaan aanu qaranka ugu igmannahay ee garsoorka dhammaan dacwadaha ciqaabka ee maxkamadaha yimaada intaanay xeeraalin iman aanay meel kale tegin halka ay ka soo bilaabmaan waxa weeye waa CID waa laanta dambi baadhista ee booliiska soomaaliyeed weyn meeshaasi marka haddii ay hagaagto haddii ay noqoto xarun u gudata shaqadeeda iyo waajibaadkeeda sidii uu sharcigu farayay waxaan aaminsanahay shaqada aanu qaranka u haynay cadaaladda inay kaalin weyn ka ciyaari karayso waayo dacwad kasta oo timaado oo ciqaaba baaritaankeeda koowaad waxaa iska leh dembi baadhista sida magaceedaba aad ka arkaysaan laanta dembi baadhista intaa kadib bay waxay usoo gudubtaa xeeraalinta xeeraalinta haddii aanu u iman kays si fiican loo soo dhisay oo si fiican looga soo shaqeeyey oo loo soo baadhay oo xaqiiqo ku salaysan oo aan qofna la saarin waxaanu lahayn qofna laga dhimin waxaanu lahayn isla markaana la waafajiyey sida uu sharcigu qabo macnaheedu waxa weeye xeeraalintu waxay maxkamadda usoo gudbinaysaa kays dhisan oo xaqiiqada ku salaysan iyo sharciga maxkamadduna markaa waxay gaari karaysaa go'aan cadaalad ku salaysan laakiin intaa haddii la waayo waxaa hubaalaa inayna xeeraalintuna ka gungaari karin kayskaasi maxkamadduna ayna soo saari karin xukun cadaalad ku dhisan isla markaa ay sahli karayso inuu dembiiluhu baxsado qof dembilaawaana in loo ciqaabo dembi aanu gelin ta ka dhalanaysa waxa weye waa taas weyn marka muhiimadda intaa leeg bay u leedahay qaranka CID-du ama laanta dembi baadhistu marka laga tago adeegyada kale aynu halkan kaga hadlayno markaas runtii arrintan waa arrin bogaadin mudan waa arrin mudan in loogu mahadnaqo waa arrin mudan in lagu garab istaago marka taliyaha waxaan leeyahay taliye waxaa kuu taalla hawl weyn annagoo ku ammaanayna CID-da iyo laanta dembi baadhista howlaha ay qaranka usoo haysay una hayso laakiin waxay u baahan tahay dibu habeyn weyn oo kaloo lagu sii sameeyo keligeed ma aha laakiin hay-adaha dowladda oo dhan baa u baahan dibu habeyn dhammaystiran waayo waxaynu ku jirnaa dib u soo kabasho hadda ayaynu hay-adaheennii dowladnimo dib u dhisaynaa laakiin waa loo sii kala baahi badan yahay muhiimada gaara bay dalka dadka usii kala leeyihin markaa meeshan waxay tahay meelaha ugu baahida badan in dibu habeyn dhammaystiran lagu sameeyo si ay iskula jaan qaadaan hay-adaha kale ee iyaguna maaragtay howlahan ku lugleh marka insha allahu tacaala waanootan kugu bogaadeen inaad sii wadana waanu kugu sii dhiiri gelinaynaa oo weliba aad gaadho saldhigyada iyo oobiyada ilaa kuwa oobiyada qora inaad insha allahu tacaala aad gaadho ayaanu insha allah kugu sii dhiiri gelinaynaa waxaan yana fursadda uga faa'iidaysanayaa maadaama uu fadhiyo guddoomiyihii gobolka banaadir ee isla markaana ah duqiya caasimadda muqdisho mudane guddoomiye dhibaatooyinka waaweyn ama caqabadaha waaweyn ee garsoorka yimaada ama dacwadaha ugu badan ee yimaada waxa weye waa arrimaha dhulka arrimaha dhulkana waxaa lug ku leh oo waajibaadka koowaad leh dowladaha hoose garsoorka iyo dowladda hoose markaa waxay runtii wada shaqayn weyn
sida ay saameyn weyn ugu leedahay CID-da iyo waxa ka soo baxaya ayaa dokumentiyada iyo waraaqaha ka soo baxaya shaqada laga soo qabanayo dawladda hoosana ay saameyn weyn ugu leedahay go'aamada ka soo baxaya iyo xukunada ay garsoorku gaariyaan marka insha Allah ta'ala iyadana waxaan kugu dhiirigelinaynaa mudane gudoomiye mudane mayor in halkaas aad si weyn u eegto insha Allah ta'ala waqti weyn aad geliso dib u habaynta arrimaha dhulka runtii lagama maarmaan bay yihiin waa meelaha iyagana waa meelaha ay dadka caqabaduhu ka haystaan marka garsoorka iyo booliska iyo dawladda hoos intaas hadii ay isla jaan qaadaan oo dib u habayn wada socoto isla jaan qaadaysa lagu sameeyo waxa hubaal ah in cadaaladda dalku toosayso cadaaladda dalku hadii ay toostana waxay gudbig iyo aasaas u tahay dhammaan hawlaha kale ee qaranka inay hagaagaan hadii ay tahay amniga hadii ummadu ay cadaalad hesho waxa hubaal ah in amnigu hagaagayo waa amni darada waxa keena tabashooyin iyo grievance ka yimaada dadku marka ay tawdaan cadaalad marka cadaalad la'aan marka ay tawdaan ayaa waxay isku dayaan dadku inay gacantooda sharciga ku qaataan oo xaqa ay raadinayaan inay gacantooda ku soo helaan marka amnigu waa hagaagaya hadii ay cadaaladu hagaagto waxa hubaal ah iyadana wasiirka dawladda maaliyaduna waa fadhiyaa nidaamka maaliyadeed ee hadda laga warabay dib loo habeynayo iyo dib u habeynta dhaqaalaha la rabo in dalka laga hirgeliyo iyo soo jiidashada la rabo in la soo jiito maalgashadayaasha shisheeyaha iyaguna haddii aan la helin garsoor hufan iyo cadaalad waxa waa inay suurtagelin marka wasaaradda maaliyadda iyadana waxaan ku dhiirigelinaa inay u lahaato dhug u lahaato oo dhugmo u lahaato arrimahaas waayo suurtagal miyay tahay dal aan cadaaladiisu dhisnayn garsoorkiisu aanu xoogganayn shuruucda aan lagu shaqayn inay yimaadaan maalgashadayaal shisheeye oo hantidooda geliyaan maya suurtagal maaha marka waxaan rabaa inaan idiin sawiro dhammaan hay-adahan waxa weeye hay-ado isku wada xidhan oo dhammaantoodna ku wada xidhan cadaaladda iyo garsoorka oo hawl kasta oo la rabo iyo hadaf kasta oo weyn oo qaran oo la gaadho aan la xaqiijin karin ilaa cadaaladda iyo garsoorka ahmiyadda ay leedahay la siiyo marka wasaaradda maaliyaddana waxaan leenahay ku xisaabtoma insha allahu tacaala muhiimadda ay idiin leedahay hawlaha waaweyn ee qorsheynsa si ay idinku hirgalaan waa inaad garsoorka iyo cadaaladdana la garab istaago dhammaanteenna waxa weeye runtii waa hawlo qaran oo si loo kala madax bannaan yahay layskuna wada xidhan yahay ayaynu haynaa waxaynu u baahannay in gacmaha laysku wada qabsado laga wada shaqeeyo layskugu tago si loo gaadho hadafka aynu leenahay si loo soo celiyo sharaftii iyo karaamadii dalkan iyo dadkani ay lahaan jireen mas-uuliyadduna waxa ay saarantahay inteenna halkan maanta joogta waxaana tusaale fiican inoo ah taliyaha ciidanka booliiska oo runtii muddo yaroo aada u kooban 2 toddobaad waxaan filayaa jimcaha beri jimcihiisii bay ahayd jimcihii 2 toddobaad bay ahayd markuu iga warabay inuu meeshii xidhay isla markaana muddada yar ee kooban uu rabay inuu isbeddel weyn kaga sameeyo waxaan aad ugu faraxsanahay 2 week kadib inaan hawshii ka soo qayb galay uu maalintaasi ii sheegayay aad iyo aad baad u mahadsantihiin hawsha keenu waa inoo xidhan yahay wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu gudoosiyo shahaada sharaf oo uu talagala taliyaa ciidanka booliiska soomaaliya aad iyo aad u mahadsantihiin marka salaad muuse maxamuud jiisow muqdisho